taliska booliska degmada Gaalkacyo ee Puntland ayaa gacanta ku soo dhigay gaari la sheegay in laga dhacay qayb ka mid ah maamulka gobolka Mudug ee Galmudug. Hawlgalka ay sameeyeen ciidanka ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayay gaarigan u suura gashay inay ku soo qabtaan magaalada xeebeedka Garacad ee Puntland. Taliyaha dhiga booliska degmada Jariiban ayaa sheegay in dadaal dheer kadib lagu guuleystay in gacanta lagu soo dhigo gaarigan iyo qofkii dhacay. Waxaan gaariga mootobiishka iyo maxbuus watay oo daroolka ah ku wareejinaynaa taliyaha saldhigga Galmudug ee booliska Galmudug, kaas oo markii horena ka soo dhacay Galmudug, reer Galmudug ahaa, kadibna ula soo galay Puntland. Waa ciidanka booliska degmada Jariiban ay ka soo qabteen deegaanka Garacad shalay, isla xalayna waa la soo gudbiyey. Haddana waxaan ku wareejinaynaa taliyaha saldhigga. Waxaa la doonayaa marka sidaas in loo wada shaqeeyo oo booliisku meel uu joogaba uu isugu xiraado oo wixii xagga galaana ay si degdega u soo wareegaan. Wixii xagga iyaga soo galaana annaga waa naga go'aantay, waa wareegayaan. Raxiin, waa mahadsan yahay walaalkay taraafika saas in loo wada shaqeeyo. Booliiska iyo amnigu dhammaan way ku mahadsan yihiin, waana kala wareegay maxbuuska iyo gaarigaas. Wada shaqeyn wanaagsan sidaas bayna noo ahaanaysa, kuna wada shaqeyn doona hadduu lahayd. Taliyaha ciidanka xasilinta isku dhaafka maamulka Puntland iyo kan Galmudug ayaa sheegay in ciidamada ay u taagan yihiin xasilinta degmada iyo deegaanada kale ee hoostaga, wuxuuna baaq u diray shacabka degmada. Ciidanka booliiska markasta iska warqabkaas iyo isku xirnaantaas baa laga rabaa. Qofka dambiilaha meelna ku baxsan maya, haddii ciidanka booliisku isku xiran yahay dambiile meelna ku baxsan maya, ama ha ahaatee Galmudug ama Puntland ha ahaatee. Marka mar kasta shacabkuna saas ay u wada shaqeynayaan, ciidankuna hadday shacabku waxay ku dayanayaan wada shaqeynta ciidanka mar walba u jeedaan. Waxaa laga rabaa amniga inaan xagsanno, la dirna wax kasta oo dhibaato keenaya, wax kasta oo amni darro keenaya, wax kasta oo nabadgelyada jabinaya. Aad baa u mahadsantihiin shacabkana. Waxaan ka codsanayaa ciidamadu waa inii shaqeynayaan, diyaar bay waxay u yihiin mar kasta inay inii shaqeeyaan. Laakiin waxaa laynka rabaa idinka shacabka inaad ciidankii xogta soo siisaan, lambaradii ciidanka booliiska aad soo siisaan, la soo xiriirtaan oo aad soo siisataan wixii xog ah, mid cadow iyo mid kasto amni darro keeni kara, iyo qof kastoo khalkhal ku haya amniga. Asad Cabdi, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.